Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijka horyaalka ciyaaraha adduunka. Qodobada barnaamijka horyaalka ciyaaraha adduunka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulamada caawa laga ciyaari doona tartanka Champions League. Sevilla oo qaabili doonta kooxda Manchester City, Celtic oo iyadana qaabili doonta kooxda Los Blancos oo bilaawaysa difaacashada tartanka Champions League, Dinamo Zagreb oo iyadana martigelin doonta kooxda Chelsea, Blues oo bilaawaysa tartanka Champions League. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay like noo saar, subscribe dhageysiina, share garee barnaamijkeena si uu asxaab badan u gaaro. Mahadsanidina. Sevilla ayaa garoonkeeda waxay ku qaabili doontaa kooxda Manchester City kulan ka tirsan wareegga guruubyada ee tartanka Champions League. Manchester City ayaa rikoor cajiib ah ka haysta Sevilla, waxayna badiyeen labadii kulan ee ay wada ciyaareen. Labada kooxood Sevilla ayaana weli ka badin Manchester City kulan rasmi ah. Waxay isku dayi doontaa inay taariikh abuurto kulankana. Waa xilli ciyaareedkii labaad ee labadan kooxood ay ku kulmaan tartan weyn oo Yuruba 2015. Manchester City ayaa badisay labadii kulan ee is-arag ee wareegga guruubyada tartanka Champions League. Sevilla ayaa badisay kaliya hal kulan kadib 8 kulan oo guruubyada la ciyaartay. Kooxaha reer Ingiriis 3 barbardhac 4 guuldaro ayay wataan, waxayna ahayd guushaasi November 2007 xilligaasi ay ka gaareen kooxda Arsenal. Manchester City waxay badisay 3 kulan kadib 13 kulan oo banaanka ay kula soo ciyaareen kooxaha reer Spain. Tartamada waaweyn 2 barbardhac iyo 8 guuldaro ayay wataan. Sevilla markii saddexaad oo xiriir ay u soo bixeen tartanka Champions League. Manchester City ayaa Champions League imaanaysa 12 xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay. Real Madrid ayaa bilaawaysa difaacashada tartanka Champions League. Kooxda Real Madrid ayaa marti u noqon doonta kooxda Celtic kulan ka tirsan wareegga guruubyada tartanka Champions League xilli ciyaareedkana. Real Madrid ayaa bilaawi doonta difaacashada tartanka Champions League oo ay ku guuleysatay xilli ciyaareedkii hore. Dhanka kale kooxda Celtic ayaa doonaysa inay natiijo fiican ay kala soo baxaan kulanka ay ku rajo weyn yihiin in ay meel fiican ay ka gaaraan tartanka Champions League. Celtic iyo Real Madrid ayaa hore ugu kulmay tartan Yurub kulan ka tirsanaa quarter-finalka European Cup sanadkii 1979 ilaa 1980. Real Madrid ayaa labada kulan ku badisay 3-2 kadib markii ay Celtic ku badisay 2-0 lugtii hore. Kooxda Celtic ayaa laga badiyay 8 ka mid ah 10 kulan ee Champions League la ciyaartay kooxaha reer Spain, kana mid ah 4 kulan ee ugu dambeeyay ay dhammaan la ciyaartay kooxda Barcelona. Kulankan ayaa noqon doona kulankii ugu horeeyay ee Real Madrid ay la ciyaarto koox reer Scotland tan ilaa 1983 markaas ay Los Blancos kula kulmeen kooxda Aberdeen. Kooxda difaacanaysa tartanka Champions League ayaa kaliya wareegga guruubyada lagu reebay hal xilli ciyaareed oo ka mid ah 28 xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay, iyadoo kooxdaasina ay ahayd kooxda Chelsea. Dinamo Zagreb oo qaabili doonta kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa marti u noqon doonta kooxda Dinamo Zagreb kulan ka tirsan kulankii ugu horeeyay ee wareegga guruubyada tartanka Champions League ee xilli ciyaareedkan. Blues ayaa kulankan soo galaysa iyadoo doonaysa inay guul ay ku bilowdaan xilli ciyaareedkooda tartanka Champions League ee sanadkan. Sidoo kale kooxda Dinamo Zagreb oo garoonkeeda la jooga ayaa doonaysa inay natiijo fiican ay kala baxaan kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea. Kulankan ayaa noqon doona kulankii ugu horeeyay ee awid Yurub ee dhexmara kooxaha Dinamo iyo kooxda Chelsea, halka Dinamo ay tahay kooxda ugu horeysa ee reer Croatia ee la ciyaari doonta kulan rasmi ah kooxda Chelsea. Chelsea ayaa noqon doonta kooxdii 9aad ee reer England ee wajihi doonta kooxda Dinamo tartanka Yurub, iyaga oo kooxda reer Croatia badisay 2 ka mid ah 3 kulan ee ugu dambeeyay ay la ciyaartay kooxaha reer England. Kooxda Chelsea ayaa markii 19aad ka qayb gali doonta tartanka Champions League, iyagoo breejay rikoorkii Arsenal. Kaliya Manchester United oo 24 jeer ka qayb gashay tartanka Champions League ayaa kaga badan ka qaybgalka kooxaha reer England.
kooxda Dinamo ayaa kaliya badisay hal kulan oo ka mid ah 42 kulan ay ciyaartay tartamada Champions League. Guud ahaan waa naga inta barnaamijka horyaalka ciyaaraha adduunka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay like noo saar, subscribe, share garaysi barnaamijkeena asxaab badan u gaaro. Mahadsanidina.